ciidamada midowda afrika ka jooga soomaaliya ee admis layadhahdo horena loogu yaqaanay amisom ayaa waxaa la sheegay in laga rabo lacag magdhowa oo ay ka doonayaan ehelada dadka ay soomaliya ku dileen tan iyo sanadkii labada kun iyo todobadii markaasoo ciidankii ugu horreyey midowda afrika ka socda ee nabad ilaalin ay soomaaliya yimaadeen warbixin dheer u diyaariyoy telefishinka aljazeera ayaa wuxuu ku wareystay qaar ka mid ah ehelada dadka soomaalida ah ee dhibanayaasha u ah howlgalka midowda afrika ee soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah weerar ka dhacay magaale la yihaahdo golweyn oo ku taalla gobolka shabeellada hoose xilligaas oo ciidamada midooda afrika gaar ahaan ciidamo ka tirsan kuwa uganda ay dad rayida ku dileen cumar xasan ayaa ka mid a dadka la wareystay waxa uu sheegay afar ka mida qoyskiisa inay ahaayeen oo shaqaale ay ka ahaayeen beer uu ku leeyahay golweyn waxauu ninkaan sheegay in ciidamada amisom oo soomaaliya jooga waagaasna amisom loo yaqaanay iyagoo maraya beertiisa agtiisa ay weerar la kulmeen kadibna ay rasaas si aan kala soc lahayn ay ugu fureen dadkii rayidka ahaa ee beerta joogay maalintaas toddoba qof ayaa ku dhimatay weerarkaasna wuxuu dhacay bishii agosto ee sanadkii labada kun iyo kow iyo labaatankii afartaas qof ayuu sheegay ninkan inay ka mid ahayn toddoba qof oo rayad ah oo lagu dilay weerarkaasi ilayi haddana cadaalad maaysan helin laakiin telefishinka aljazera waxa uu leeyahay isagoo soo xiganaya sargaal qariye magaciisa oo ka tirsan ciidamada uganda in ehelada qoysaskaas iyo ciidamada amisom ama ciidamada midowga afrika ee soomaaliya jooga ay wadaxaajood bila qaatay ay la yeesheen kadibna lacag gaaraysa boqol kun oo dolarka mareykanka ah loo saxiixay aljazera waxa uu sheegay telefishinka inuu helay noqlo ka mida warqadahaasi la saxiixay laakiin cumar xasan arrintan wax laga weydiiyey waxauu ku sheegay haba yaraatee inaysan helin wax cadaalad a ama wax lacaga warqadahaasna laga saxiixay laakiin aysan helin weli lacagtii loo ballan qaaday maxkamad milatary oo ku taala wadanka uganda ayaa askartii kiiskaas ku eedeysnaa waxa ay ku xukuntay qaarkood dil toogashaha qaarna xabsi dheer kuwii dilka toogashada lagu xukumana aljaere telefishinkan wuxuu leeyahay markii dambe waa laga laabtay kiiskan waxaa sidoo kale ku jira ciidamada admis loo haysto dhacdo kale oo ka dhacday degmada garbaharey ee gobolka gado dhacdadaas waxay dhacday bishi agoost laada kuntodoboankii markaasoo al-shabaab iyo ciidamada ethoobiya ee qeybta ka ah howlgalka midooda afrika uu hdagaal ku dhex maray meel bannaanka ka ah degmada garbaharey weerarkaas kadib ciidamada etoobiya waxaa lagu eedeynayaa ama la sheegayba inay dileen sadex qof oo rayid ahaa oo kan ugu weyn osanjir kan ugu yarna ahaaaayotoansanjircdmdawaxaalaseegay dadkaasi soomaalida ah ee rayidka ahaa oaan hubaysnayn xoolodhaqatana ahaa oo weliba geel ay wateen biyl raadina amarorsanay inay toogteenoodileenqaar kami sawiradi laga soo qaaday aad ayay naxduun lahaayeen ducaal amed oo kamid dadka degmada garbaharey oo telefishinka aljasira la hadlay waxa uu sheegay in afar sane kadib uu helay fariin ka timid wakiilka ururka midowda afrika u qaabilsanaa arrimaha soomaaliya ee xilligaasi danjira faransisca madera isagoo ku sheegayay xilligaas inay u baahanyayin la kulmaan ehelada saddexdaasi qof ee dhibanayaasha ah ee ciidamada etoobiya ay dileen waxaana uu sheegay inay la kulmay dhowr mar saraakiil ka tirsan midowda afrika islamarkaana loo ballan qaaday lacag magdhow ah laakiin weli maaysan helin markii xilka laga qaaday maderana waxa uu sheegay maxamud siyuf waa hadda wakiil u ah ururka midooga afrika ducaano inuu la kulmay laakiin wuxu uu sheegay oo yihi waxauna yar yihi dhacdadaasi admis ma aysan geysan ee ciidamada etoobiya ayaa geystay waxaana idinku maslexi karaa oo keliya inaan idinsiino mashaariic iyo shaqaalaysiin anagoo ka hadley buu yidhi nolosha dad soomaaliyeed oo la waayey warbixintan telefishinka aljasiira lagu daabacay waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdooyinka ciidamada admis loo haysta ay qeyb ka yihiin ciidamada kenya oo iyana duqeyn ka geystay gobolka gado inay ku dileen haweeneya ilmayarlo dhashay meel bannaanka ka ah degmada ceel cadde ceelcadde sidoo kale ciidamada kenya duqeyn ay ka geysteen waxay ku burburiyeen xarun iskuula sidoo kale iyo xarun caafimaad iyagoo halkaasna dad badan ku laayay waxaa laga soo xigtay wakiilka gaarka ah ee hadda ururka midowga afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliya maxamed sayuf inuu qaramada midoobay iyo damada deeqaha bixiya u weydiistay lacag gaaraysa laba milyan oo dollarka mareykanka ah oo iskaga bixiyaan lacagaha magdhoga ah ee loo haysto oo uu sheegay inay gaarayaan ilaa siddeetankiis oo ciidamada admis iyo oo horena amisom loo odran jiray ay soomaaliya ka geysteen tan iyo sanadkii labada kun iyo toddobadii y yimaadeen warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay muddo laba sana gudaheeda tusaale labada kunsiddeedyo tobankii ilaa labada kun iyo labaatankii al-shabaab soomaaliya inay ku dileen dad tiradooda gaarayso ilaa afar kun oo ruux waxaa la sheegayaa ciidamada admis ee soomaaliya jooga oo sanadkan dhammaadkiisa ka baxaya soomaaliya horena amisom loo yaqaanay in qaarkood ay si gaara u dafirayaan dacwadaha loo haysto ee ah dilalka dadka rayidka ah ee soomaaliya ay gu geysteen tirana male baa la leeyahay inta qof ee soomaaliya ay ciidamada ay dileen meelo kala duwan oo dalka ah sida labada shabeelle iyo gado iyo sidoo kale gobolkan banaadir ayaana la sheegayna ciidamada admis ay soomaaliya ama dadka soomaliyeeday ku dileen ay kala joogeenwiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn soomaali sudanes somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wolen adeega adeega